كوحدة المناتي وحا انت بدن لقوحان تا اينا يكشا قيصوه فا oo ay ku jirto barashada culuumta lagu caabudo jinka ama shayddaanka waxay kaloo eluminaati sida la sheegay ay qorshaynaysaa inay u gogol xaadho si ay u soo dhaweeyaan baa layidhi sooifbaxa masiixul dajaal iyo cidhibtirka diimaha iyadoo u maraysa xabab qarsoon oo ku tiirsan khiyaano iyo awood sheegasho oo ay ku doonayaan inay noqdaan kooxda adduunka gacanta ku haysa kooxdan ayaa ah kuwa ugu sarreeya maasouniyadda magacan elominaati ayaa asal ahaan ka yimid gariiga waxaana loola jeedaa iftiimin afka carabigana loogu yeedhaa tanwiiliyiin waana koox ballaadhan oo haybtooda dhabta ah qariya waana dad mulxidiin ah oo caabudo shayddaanka waana dad lagu tilmaamo inay yihiin kuwooda ugu awoodda badan wakhtigan iyago oo maamulaya xadhkaha siyaasadda iyo lacagta dhinaca kale si ballaadan ugu dhex milmay bulshada caalamka waxaana ku jira siyaasiyiin caana iyadaoo madaxweynihii hore ee australiya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee ingiriiska boris johanson lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen kooxdan waxaa kaloo wuheliya ciyaar yahano fanaaniin dhakhaatiir caan ah iyadoo la sheegay inay soomaali badan xataa ay qayb ka yihiin kooxda sida ay kooxdani u howlgasho waxaa ka mid ah inay dal walba ku leeyihiin qoysaska awoodda leh ee gacanta ku haya bangiyada warbaahinta iyo dhaqaalaha waxaana dadkaas laga maamulaa hal xarun oo saldhigu ah dhammaantood tusaale ahaan waxaa magaalada london uga furan sicret society center dalka talyaanigana waxaa magaalada rome uga furan

inay diidaan cilmiga xagga diinta ka yimi oo ay beeniyaan iyo weliba inay awoodu gacanta u gasho dowladda iyaga oo markaa ka cabsi qaba in dowladdu wax walba maamusho waxayna islamarkiiba gudagaleen in dadka laga dhigo dad xor ah iyo weliba in laga hortago kiniisadihii reer galbeedka ee nolosha bulshadu wakhtigaasi ku dhisnaa kulankii ugu horreeyey ee ururkan ama kooxdan oo ahaa kowdii bishii may sannadii oqooiwaxa uu ka dhacay goob qarsoon oo kayn ah oo cidlo ah oo ku taala magaalada engol start ee gobolka bafariya halkaasi oo lagu <laughs> dejiyey sharciyo lagu hagayo nidaamkan waxaana sharciyadaasi ka mid ahaa oo laga maarmaan ahaa in dhammaan musharixiinta cusub ee ku soo biiraya ururkan ay marka horeba yihiin dad magaca hanti iyo sumcad intaasi ku leh bulshada dhexdeeda iyo weliba inaanay qofku haba yaraatee aaminsanayn wax diin ah oo uu noqdo qof bilaadiin ah sidoo kale si ay u helaan codadka xubnaha kooxda elmonaati ka tirsan ee waxdoorta waa in qofku ka mid noqonayaa secret societiga oo uu noqdo mid aan diin haysan oo u ololayn kara ahdaafta iyo weliba qawaaniinta ururka oo ah in lala dagaalamoga xubnaha kooxdan wuxuu markii hore lahaa ama uu ka koobnaa saddex derajo oo kala sarreeya waxayna kala haayeen dabaqadda hoose oo aan xogta guud iyo ajandaha ururka waxba kala socon dabaqada dhexe ooay ku jiraan inta ugu badan ee bulshada kuwaasi oo xoga yar ka haysta mabaadida kooxda ah balse dadkan ayaa u badan dad caadifaddu ka tira badatay oo fikirka guud ee olumonaati faafiya kooxda saddexaad ee olomonaati waa dad tira yar

hogaamiyaha elomonaatiga iyo weliba boqorkooda ururkan qarsoodiga ah ee elomonaati wuxuu sannadihii xigay si dhaqsaa ugu fiday jarmalka iyo guud ahaan yurub oo dhan taasoo tiradooda lagu qiyaasay inay waagaas ahayd lix boqol oo xubnood sannaddii kuy todobaoqodeeanlabadi inkasto aan ururkani weligii sharciyad jiritaan oo rasmi ah ka helin dowladda jarmalka oo halkaasi uu asalkiisu ka soo bilowday haddana waxa uu soo saaray ururkani oo xubno ka ahaa rag badan oo markii dambe gobolka bafaariya ee jarmalka ka noqday siyaasiyiin caana kuwaasi oomaalg sida baron adalfan france iyo weliba maamulihii bangiga ee mayer rustshilld qoyskan loo yaqaano dhammaadkii sannadii kun iyo toddoba boqol siddeetan iyo afartii ururkan wuxuu la kulmay isballaadhintii ugu saamaynta badnayd waxaana ku soo biiray qaybihii kala gedisnaa ee bulshada oo ay ku jiraan siyaasiyiin dhakhaatiir qareemo sharciyaqaano iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah qorayaashii hormuudka uu ahaa bulshada xilligaasi oo uu ka mid ahaa johanwo waxayna xubnaha olumonati muddadaasii tir ahaan gaadheen laba kun ilaa saddex kun oo xubnood xubnaha olumonati waxay qaateen magacyo qarsoodi ah iyo weliba astaamoo laga soo qaatay wakhtiyadii gariigu soo jireenka ahaa tusaale ahaan weshob wuxuu la baxay sbatcus halka france uu la baxay magaca filo sannaddii kunytoddoba oqotanyo afarti hogaamiyihii magaalada bafariya charles adodl ayaa mamnuucay ururkan kadib markii la arkay inay leedahay aragtiyo siyaasadeed oo qarsoon ka dib waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal oo ay damacsanaayeen kacdoon ka dhan ahaa taliskii magaalada bafaariya waxayna ka baxsadeen aaggaasi iyadoo gabahaanba kooxdaasi la waayey ka hor sannadkii kadib waxaa goobihii ay ku sugnaayeen ay ka carareen laga helay dokumeentiyo sir ah oo maamulkii bafaariya ay shaaca ka qaadeen faahfaahin ku saabsan xogta dhabta ah ee ururka culimanaati ku qotomay oo tusaaleahaan markaa derajada hoose looga sii gudbayo derajada sare ee maafulka ay lagama maarmaan tahay inuu gudbiyo warbixinno faah-faahsan oo ku saabsan mabaadida uuu taagan yahay ururkani oo ah in dunida lagala dagaalamo aaminsanaanta diimaha samaawiga sidoo kale aqoonsigooda cadowgiisa iyo meelaha laga weerari karo waxaana markii uu ku biiro ururkan lagu dhaariyaa inuu dhammaan danihiisa shakhsiyadeed uu u huri doono maslaxadda ururka waxaana marka uu ku soo biiro ururkan ruuxaasi lagu dhaariyaa inuu dhammaan ruuxdiisa iyo weliba danihiisa oo dhan uu u bixin doono maslaxadda ururka waxaa kale oo la ogaaday in ururkan iluminaati ay xubno ka yihiin qaar ka mid a dadka ugu caansan adduunka sida maalqabeennada ugu cadcad dunida ah fanaaniinta ciyaartoyga jilayaasha filmada siyaasiyiinta sidoo kale warbaahinta adduunka iyo shirkadaha filmaanta sameeya kuwooda u taagan sida ay bini aadamka uga dhadhicin lahaayeen inay hoos yimaadaan waxa ay ugu yeedheen shaydan caabudka waxaana la sheegay in kooxda iluminaati ay hay-ado badan oo dunida ah u maamusho hab samafal ah و حين أرنتها سيقول ده حاليا عقون تدرك سن أيولين كسب العواتي تاريخ دي هراء حضاره سوماري bablion oo laga joogo muddo shan boqol oo samo wuxuuna saamayntoodu soo maray heerar kala duwan oo ka soo bilaabatay xiliyadii kiniisadihii roomanka macbadkii masiixiyadda ilaa laga soo gaadhay markii uu soo ifbaxay aragtiyadii maasuuniyadda xididadaas taariikhiga ahi maysan ahayn mid inay isku qariyaan oo keliya ee waa mid aan la iska indhatiri karin in ururkani ay dunida ku faafinayaan nidaamka cusub ee new world od iyaga oo meel walba oo dhaqaale laga heli karo ka samaystaa dad iyaga ka tirsan waxayna inta badan hoosta ka maamulaan madaxda maraykanka iyo kuwa reer galbeedka intooda badan iyaga oo qofka ka hor yimaadana ay ceebeeyaan islamarkaana sharaftiisa dhulkanuu jiido ilaa uu heer qofkaasi gaadho inuu xilkaasi isaga tago amaba inuu naftiisa isdhaafiyo astaabaha ilmonaati waxay si cad uga muuqataa lacagta doolarka iyagoo dabcan arrintan lagu muujiyey kadib markii madaxweynihii hore ee maraykanka franki rosfeld oo ahaa maasoni lana doortay sannadii uoaqoodonyoaddexdii calaamaddii ugu horraysay ee dhinaca bidix ee warqadda doolarka ku sawiran uu ka dhigay mid ka mid a calaamadaha iluminati ee muujinaysa أحرام تا أو ليه حال إل أو على مدى ما جو عن دولارك أما بقيش الصدحان وحان إسلامك أسيا أرك يسال لامبر موتشنا إياه تاريخ ذا الأساسي مريكة لكن صدق كله هو تاريخ ذي أساس كورك بفاريان ولمناتي أو كبيجنات سنة دي يكون يخطب بقول تدباتني اللي هدي قيبت السرية وحان أرجنا أستان تا isha ifaysa oo ka mid ah astaamaha ugu caansan ee luminati oo loola jeedo isha wax walba basaasta ama isha saddexaad dadka caanka ahna sidoo kale lagu arko iyagoo meelaha babliga ah ama meelaha shaaricyada amaba xafladaha ka muujinaya intaas waxaa sii dheer qaybta astaanta hoosteeda ereyga laatiinka ah ee norfis odo wuxuu muujinayaa dabeecadda ururkan macnaha waa nidaam bulsho oo cusub oo ka turjumaya heshiis cusub sidoo kale ereyga anuticoptas waxaa loola jeedaa shirqoolkeennu wuu guulaystay waxaana jira astaamo kale oo badan oo ku dhex qarsoon lacagta doolarka dhanka kale bilaneerada ugu awooda badan oo gacanta ku haya bangiyo gaar loo leeyahay ayaa iska lahaa aasaaskii bangiga dhexe ee kaidka federaalka maraykanka ee loo yaqaano fed kuwaasi oo noqday qayb kamid a shaksiyaadka ururka ilumanaati si ay ugu adeegaan danaha gaarka ah ee ururkan sidoo kale bangiga dhexe ee maraykanka wuxuu ku salaysan yahay habka raadraaca bangiyada gudaha dalka oo madaxda bangiyadaas <muchos> waxaa magacaaba madaxweynaha maraykanka kadib marka laga hor aansixiyo sanadka hortiisa sida laga soo xigtay taarikhyahanada nashqadda kale ee calaamada u ah hilumanaatiga waa qalfoof iyo lafo waxaana la rumaysan yahay qodobka guud ee ka dhexeeya xisbiyada maraykanka ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga oo labaduba waxay ka tirsan yihiin nidaamkan waana mid qarsoon oo sir ah oo ka tirsan jaamacadda yoale oo la aasaasay sannaddii kun iyosiddeed boqoliyosoddonkii نظام كان أيها كوفي داي سامينا كوية شيء قيبها كلا قيد السنة الدولة دا يولي با سردون كايا سي دا واحدة دفاعة يولي با وسارة داري مهد بيد حمنا كاتر سن بلشادة شرقو أيها إن حمنا ها نظام كاق يلا فو أي هوس كاما مولان قولها <applause> حرير كاد دي بادة ركن وحانا أورر كان وكاكو هاي مكا عفر كوني صدح بقولو حبنود أو تشوك <applause> تأه وصامين كولا سياسة دا عرمها دي بادة مريكن واسي كاح وحورر sidoo kale waxaa jira kooxa ka hoos unkumay olemonaatiga waxaana ka mid a kooxda bidsberg oo boqol iyo soddon ah taasoo tiradoeda lagu sheegay boqoliyo soddon qof oo ka kala yimid qaybaha ganacsiga warbaahinta iyo siyaasadda waxaana kulammadaas laga sheegay inay weli sir yihiin warbaahintuna kama hadasho kulamadaasi guddida saddex geesoodka oo la aasaasay sannaddii wuxuu ku shaqeeyaa islamabda asirta waxayna dadka ka shaqaalaysiisaa oo laga soo qaataa gudaha saddexdan gees ee maraykanka midooda yurub iyo jabaan naadigan waa mid muran badan dhaliyey waxaana lagu eedeeyey inuu hadba dhan u jiheeyo dhaqaalaha adduunka elumonaati waxay isha ku hayaan inay bulshada ku bartilmaamaydsadaan aragtida loo yaqaano angolo sionist ee yuhuudeed siday xididada ugu siibaan asalyadda bulshadeed islamarkaana u baabiyaan dhaqankooda oo ay dhaxleen sidaas darteedna ay u fududeeyaan geeddisocodka guud ee u dhexeeya qaybta ay iyagu gacanta ku hayaan iyo kooxda dhaqanka laga lumiyey sida awgeed loo dhiso oo la abuuro bulsho cusub oo ku xidhan dhaqanka nidaamka cusub caabudo shayddaan islamarkaana noqda kuwo hoggaansama oo wixii loo yeedhiyo iyo wixii lagu amrabaa markaasi ku dhaqma amabaqaata